magaalada Galkacyo ayaa ka mid ah goobaha sida weyn maanta looga ciidayay dadweynaha magaalada Galkacyo ayaa waxa ay ku tukadeen masaajidada iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Galkacyo garoonka awale stadium ee magaalada Galkacyo ayaa dadweynuhu isugu soo baxay ayaa waxa wacdi iyo hadal la u jeediyay culimada diinka kala duwan ee magaalada Galkacyo kuwaasi oo ka sheekeynayay munaasabadda Ciidul Adxada iyo fadliga ay leedahay waxana culimada kadib halkaas hadal laga jeediyay ku xigeenka duqa degmada Galkacyo Shafiic Cabdullaahi Haashi waxa uuna ka hadlay sida loogu baahan yahay in dadweynuhu isaga kaashadaan abaarta ku dhufatay wadanka Galkacyo in shan roob oo isku xiga aysan dhibic ka dhicin waxa weeye waa arrin runtii khatar ah weeye waxaanu kala ognahay in dadkii isku soo barakaceen guud ahaan gobolladii oo la isku dhowaan yahay waxaan mar walba shacabka ugu baaqaynaa inay soo naxariistaan dadka martida ay ku soo gurmaday oo maanta meel ay aadaan waa arag oo baabuurtu ay iska wado iyagoo meel ay u wado aysan garanayn meesha ay yimaadeenna aysan cidna ka garanaynin waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad u adag waxaanu isleenahay dadkii lagu soo barakacay xoogii biyaha haysteen iyo la qiimo dhumisteen garaadihii ay la cabbilahayeen sidoo kale waa gureen meelay ku noqdaana male dadkan ilaahay waa u maqan waxaana la ka rabaa annaga in runtii si weyn loogu gurmado dadku inay isu gurmadaan gurmadka inta badan laga filo laga fisho ama dowlad ama hay-ad runtii waxa weeye wax weyn ma tara wuxuu noqdaa dhiig joojin oo wax boqolkiiba toban ama ka yar runtii noqon kara markii loo eego baaxadda shacabkaas waxaa ka awood badan in dadku ay iyagu iskaalmeeyaan isu gurmadaan waxaa kaloo muhiima in ilaahay la baryo oo noqdo ilaahay in uu ka qaado culayska faraha badan soo jiitabay haddartaanna ifafaalihiisu hadduusan si kala noqonaya xaaladdu si kala noqonayso dadka reer magaalka ah ee maanta Galkacyo jooga ee ganacsatada ah ee waxaysta runtii baadiyuhu hadduu baaboo magaalada cidima ma taqaanaa ee ku joogmayso si raaxa leh bulshadeenna soomaaliyeed waxaa lafdhabar u ah waaweeye waa xoolaha weye xoolaha iyo degsiimooyinku haddii ay baaba-aan aanu ognahay sicirbararka guud ee caalamka ka jira oo aanu la qabno dadka kale oonu marayno asxaabtii iyo shidaalkii meesha ay marayso la ogyahay haddii ay ku dabsanto in reer miyigii ay xaaladdaas ku sugnaadaan runtii waa xaalad adag waxaan u leenahay ciid wanaagsan guud ahaan shacabka Galkacyo ee halkan garoonka ku wada ciidaya sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka mudug xasan cabdullaahi wardheere ayaa waxa uu dadweynaha ugu hambalyeeyay munaasabadda ciidda waxa uuna sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in layska kaashado abaadha allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxtasimu bixablilaahi jamiica walaa tafaruquu khilaafku wax fiican ma ahan ummaddu inay mataqaana iyagoo isku bulsho ah oo isku masaalixa ay mataqaana kala qoqobnaatana wax qaangaarnimo ma ahan arrinka kale culimaan u leenahayo insha allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimada iyo masaalixda guud ee ummaddu inay noqoto mid muwaafaqada leh tan guud innaga waxaanu u baahanahay bulsho in mararka ciidaha noocaa la isugu yimaado bulshadu waxa ay isaga arrimaysaa wixii sanadkan la haystay oo khaldamay wixii kordhay wixii culaysyaha oo jiray iyo wixii bararaha la rabay in horey looga socdo waqtiyadu waa iska adag yihiin waqtu shidaa iyo waqtu rikhaa labadaba alla xaggiisa ka yimaadaaniin gobolkan mudug abaar baahsan oo muddo abaa ku jirtay oo soo maray ta guddoomiyuhuna haddaba uu ka sharqamiyey rofesor aadan xoociga alkhayr allah siiyo iyo hadii cabdicasiis fadhiyaaba waxaan uga mahad celinaa runtii dadaaladii faraha badnaa ay ka geysteen gurmadkii abaarihii walaalaha soomaaliyeed ee qaybtood galmudug ka yimaadeen qayb baa somalilan ka timid qayb baa kilil five ka timid bariga gobolka mudug oo dhanna waa laga soo hayaamay dadkaasi naqraac bay ahaayeen dhammaan waxaa la isugu tegay waxay ahayd deegaanadaas bursaalax guldogob ilaa iyo xarfa afkeeda hore dadkaasi waa dad soomaaliyeed dowladda iyo wixii anagu aanu ka qaban karnay biyodhaamis ahaa waynu gaarsiinay waynu wadnaa innaga waxa weeye walaalayaal waa laydin ku aafeynayaa waa inaynu gacanna u fidinaa culimmaduna waa inay u istaagtaa anagoo mahadcelinaya mar labaad
شيخ آدم يتيم كيس رنتي سيد ونعكسنا يجوا برنامج نبضين وإصلاح ويمد حضرنا البرنامج قدر بين القيب قاتين وحنوبة نورا وحلو يحد أود كريسان دت كاسي لبعض الرموز وباين من الله نوصلنا هاي دعنا قلنا قيدوا على رمص صار كرو إلى ربنا ويديننا لكن وحيلا ضروريات كائن الله شاء سيد بيها يوم حال إلى هذا دت كوحي عن الهايين dadku cunto ma haystaan hubay u baahan yihiin waxaan u baahanahay arriga culimada masajidda guud ee gobolka midow inay isku xilqaamaan oo ay dumta qana dadka ilaahay wax siiyay oo sanduuqada masajidada ay la laftigooda u furaan bil oo ay yiraahdaan waxaan ugu toorobnaa inaad dadka walaalaha ah Maxamed Cabdi warbaahinta dawladda Puntland Galkacyo